guud ahaan dunida waxashantiisanaba hal mar si weyn looga xusaa maalinta caalamiga ah ee tirakoobyada ama World Statistics Day. Waxaynu warbixin kooban ku eegi doonaa taariikhda dharaartani, balse ugu horreyn aynu milicsanno waxa uu ku saabsan yahay cilmigan statisticsku. Statisticska cilmiga lagu sheegaa waa qayb ka mid a sayniska ama qayb ka mid a xisaabta, taas oo ka hadasha ama sheegta sida xogta loo ururiyo, sida xogta loo nidaamiyo ama loo habeeyo, sida xogta loo faaqido ama loo falanqeeyo, sida xogta loo soo bandhigo, iyo sida xogta loo turjumo ama loo fasiro si ay waxaan laga sheekeynaya ay micno u yeelato, waxtarna bulshada ugu yeelato, sidoo kalena xog macquulo la ysku hallayn karayo ay u noqoto, ugu dambeynta lagu go'aan qaadan karayo. Haddaba cilmigani ayaa qaramada midoobay ay u samaysay maalin u gaara oo la xuso, taasoo si ballaadhan guud ahaan dunida looga xuso shantii sannaba hal mar oo ku beegan labaatanka bisha Oktoobar ee shalay oo kale. Marka laga yimaado in maalintaasi loo asteeyey World Statistics Day, waxaa xusid mudan in munaasibadaha loo qabanayo maalintani ay dhacaan shantii sannaba hal mar, iyadoo kulankii caalamiga ahaa ee u dambeeyeyna uu dhacay maalintii shalay oo kale gugii 2020. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada bartay cilmigani ayaa inooga warbixinaya qaababka kala duwan ee dunidu ay u xusto amaba ugu dabaaldegto maalintani. Horta maalintani waa maalin weyn oo caalamka daafaha dunida dhan laga xuso. Taariikh ahaanna waxaa la sheegaa in United Nationsku ay aasaaseen guddi la yidhaahdo United Nations Statistical Commission, taariikhdu markay ahayd 1947. Markay isla afgarteen in qaybta la dhiso, ayaa waxay sameeyeen guddidii 9 xubnood bay ahaayeen oo caalamka statisticianskii ugu waaweynaa ka tirsan ka kala socday ahaa. Kadib kalfadhiyo badan bay yeesheen, waxay ku dadaaleen inay dhisaan principleska ama foundationskii lagu dhisay ama lagu wadayay barnaamijkan ay qabanaysay commissionkaasi. Kadib 1994 ayaa waxay sameeyeen maalin la yidhaahdo Statistical Day baynu leenahay oo caalamka laga xusitoono ayay go'aamiyeen. Marka argument badan laga galay ama dood badan laga galay in laga dhigo masanado laga dhigo oo every single year ba hal maalin la xuso, mise cilmigan uu ka ballaaray maadaama uu noloshii guud uu saameynayo ama uu ka hadlo oo caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii iyo isku socodkii dadka iyo waxaas ka shakeeyay cimiladii isbeddelkeeda, waxa la imeeyay ka daayo maadaama cilmigaa ballaaran uu yahay shantii sannadoodba hal mar ha la qabto. Marka General Assembly-gii meesha haystimaa, markaas waxay yidhaahdeen in shantii sannaba hal mar la qabto ayay maxaa ku raahday ay isla waafaqeen oo isla garteen. Markaa shantii sannaba hal mar haddii la qabanayo, waxaa lagu qabanayaa wacyigelinta bulshada si kor loogu qaado oo lagaga sheekeeyo arrimaha statistics-ka hoos imanaya oo dhan maalmaha lagu publish karayo, lagu soo bandhigo. Markaa maalinta waxa weeye maalin dal kasta oo nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo maalinta statistics-ka adduunka ama commission-ka ka diiwaangashanay dalkiisa ku xusaa, oo wasaaradda la dhahdaa Ministry of National Planning and Development bar badanka la dhahdaa ama Economic Development ayaa waxay sameeyeen qorsheynta qaranku inay iyadu ku qabato hoolkeeda ay maxaan ku nahday ku qabata maalintan oo kale, ama ay dee hoolalka caalamka ee magaalooyinka kale ku yaala ay ku qabtaan maalintan. Marka dal kasta si gaar ah ayuu u xustaa. Waa Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.